هوغامييركو صحفيينتا سومالان سولج محمود عبد جامع حوتو ايا كديري حالده هاتن كوسغنتahay warbaahinta Somaliland isagoo tilmaamay inay soo waajahday dhaqaale darro xoogani oo sababtay in qaar kood albaabada loo laabo intaasina ku dareen in meesha ka baxday dhaqaale ay ka heli jireen xukuumadda Somaliland qaybo badan oo kamid ah in warbaahintii aan Somaliland runtii sida in wargeysyada oo kale oo maanta Somaliland waxa ka soo bixi jiray ilaa 15 wargeys ilaa 12 television baa ka soo bixi jiray marka waxaad moodaa dhaqaale ahaan runtii in arintaasi saameyn markan meelaha kale ka nimaadno ay ugu yeelatay oo wargeysyada oo kale maanta Soomaaliland oo de horumar badan ay ka sameysay Soomaaliland runtii in qaar kamid ah runtii duruufahaasi ay u soo bixi kari waayeen intaas oo runtii aan u aragnay inuu u baahan tahay in loo fikiro oo qaabkii loola jaanqaadsiin lahaa dunida maanta runtii loo sameyn lahaa iyo sidii dabcan ay de xukuumadda iyo cid kasta oo wax tari karta gaar ahaan ganacsatada runtii oo aad moodo inaanay fahamsanin inay ku xayeysiistaan de ganacsigooda warbaahinta runtii iyana in ay de iska saaraan la xajiclo oo warbaahintu maanta wax badan bay dadaalka u qabatay iyagana wax badan bay u taraysaa runtii tv yada oo kale runtii iyana waxay de ku jiraan satellite bay ku jiraan dhaqaale ku baxa qalab badan bay u baahan yihiin runtii iyagana laftooda aad bay arintaas u saameysay runtii de xukuumadda iminka talada haysa ee madaxweyne Muuse Bixi Garoodanka yahay wax badan baa kulli qaabkii hore ee loo shaqeyn jiray iska bedelay xagga dhaqaalaha oo kale runtii de waddanka oo dhan baa runtii aad u tabaya oo qaabkii xukuumaddii hore u shaqeynaysay qaabkii markii xukuumaddu u shaqeynayso kulli systemyada de wax badan way ku kala duwanaan karaan runtii duruufta taala waxa weeye in dhaqaalihii warbaahinta ku tiirsanaan jiray de hay'adaha dowladda runtii ay arrintaasi saameyn ku yeelatay sidoo kale waxaa jira runtii de deyn ay warbaahinta lafteedu ku lahayd xukuumadda oo ololihii oo kale saan de ku hayno xogta TV-yada Soomaaliya ka soo baxa de heshiis baa barigii la galay olola marka kulli saameyn way ku leedahay in de dhaqaalaha loo sii daayo oo de la siiyo runtii de aad baan ugu baqanaa xukuumadda sidoo kale wargeysyada bilaash ay ku lahaayeen oo kale iyada lafteedu saameyn bay ku yeelatay de wili ilaa hadda aan soo bixin waxaanu qabnaa in de xukuumaddu maadaama xeerka saxaafadu ku waajibinayo in ay taageerto oo ay bari taarto de saxafiyiinta dhaqaal ahaan iyo aqoon ahaanba runtii in ay xil iska saarto runtii haddii kale waxaan qabnaa runtii walaaca jira ee soolja ay qabtay wax weyn in de ay xirmi doonaan hay'adda badan oo warbaahinta gudoomiye xuutan wax ka weydiinay bal ururka soolja sida uu arko barnaamij loo magac daray baadi goob oo laga diyaariyay doorashadii Soomaaliland ka dhacday sanadii 2017 ee madaxweynenimo wuxuu kaga jawaabay runtii de waxa wanaagsan marka document la sameynayo runtii in uu dabaqo waafaqo nidaamka iyo shuruucda saxaafadda runtii marka waxaan qabnaa anagu qof kasta oo de saxafiya oo de reer Soomaaliland runtii inuu baaritaan dhabah oo de ku qotoma xaqiiqada runtii uu soo bandhigo oo aan laga dareemin inuu marka horeba de cid u adeegaya ama cid u shaqeynayo way adag tahay ama way yartahay inta programyo investigation ay warbaahinta Soomaaliland ama saxafiyiinta Soomaaliland runtii ay sameeyaan annagoo aragnay ur ahaan in kulli caqabadaha faraha badan ee arrinta ku gadaamin in ay dhinac walba runtii ay ka taageeyeen xagga xukuumadda oo ah sharcigu sida uu dhigayo in xog iyo document wixii ay haysaba marka wariye u baahdo inuu barnaamij sameeyo runtii loo fududeeyo loo sameeyo iyo sidoo kale aqoonta saxafiga marka hore hawsha gelitaankeedu baa runtii in iyana ay tahay mid dhisan oo runtii aanu de ku dhex milmin siyaasiyiinta ku hirdamaya awooda isaga ka awoodin saxafigu dhinacyada siyaasadda isku haya isaga loo baahan yahay bulshada inuu hoggaamiyo isaga loo baahan yahay wixii xaqiiqo ee jira inuu soo bandhigo idinku programka baad goob lagu magac daray sidaad u aragtaa runtii aanu soo dhaweynaa qof kasta oo saxafiya reer Soomaaliland oo de samaynaya xog ka qarsoon bulshada taasna baan u aragnaa runtii inay tahay mihnadii saxaafadda in lagu dabaqo oo runtii qaladaadka ka soo bixi kara oo arkaysa maalmahanba social media sida loo naqdiyo qaar taageeri iyo qaar ka soo horjeedo jira marka halkaas laga qaadan karaa qiyaasta in qofka ay tahay marka horeba in muran ka inta badan ay yaraadaan galaya xogta oo bulshada u soo bandhigaya Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.